شركات دسمها نجح كونستركشن كمباني وكمبيد شرعي قواوين دسمها يقودهان دالكن سماليلا إسرا مركاسين سيدة وينوكاه والقلم غالد برعي حرونتا قوبالكا تقدر أي ماانتا وحيسير اسمي ووري جيسا شركات دانية دسمكو كوبان لباد باق إسرا مركاسين لستا شركات دو تاس او مالقلين تا دسمهاني وير قليي قناع سادها عالي قرل كمباني دسمهان عصر جاي هير قليسة شركة دنجح كونستركشن كمباني اي واحو غورين تي بفافاينة كلا دوان كبيحيي قدميها شركة دنجح قبل كتبدر سيد حليل يسودو كلايتو مدح واحد السوقين تا شركة دنجح اي قبل كتبدر خضر عثمان قيلي ما انتوهي تاريخ دو تهي طبانك بيشا لبعض لبعض كون يسغالي طبانك waxaan wareejinayna mashruucan qaaliga ah anagoo shirkadda Najax Construction ee mashruucan waxa la haa jacal galle oo kamida ganacsatada waaweyn ee magaalada Burco ee waxaan leenahay mashruuca Ilaahay ku barakeeyo mashruucan wuxuu ka kooban yahay waa G+2 ee xagga hoos waxa ka kooban tahay 7 qol iyo qol hoolo fadhiya ee suuliyaal 4 iyo storekiisi intaas xagga hoos ka kooban tahay xagga sarena waxa ka kooban tahay 2 dabaq oo af oo 13 qol ah saddex istood iyo 8 suuli iyo corridor fara badan oo aad u dheer mashruuca waxa leenahay Ilaahay ho barakee xaajiga waan ugu ducaynaa hadaan shirkadda Najax Construction annaguna waxaan leenahay mashruucan iyo mashruuca fara badan oo ka qurux badan ba insha Allah gobolka ku soo kordhineyna gobolkana waxaan leenahay macaamiisheeda sharafta leh mar walba waxaan u taaganay inaan wax qurux badan oo tayo leh inaan dhisno ugana faa'iideyno xirfadayada mar walba waan hambalyeynaynaa mashruucyada aan dhisnay iyo macaamiishayadaba waan ugu dacayn waxa weeye halkan hadda xafladan aanu maanta wareejinayno waxa weeye waa guri oo aanu dhisnay hadaanu nahay shirkada Najax Construction Company waxa aanu doonaynaa in bilicda magaalada lagu daydo oo nin walow kasto oo magaalada ah oo wax haysta magaaladiisa dhiso nin waliba magaaladiisa ayuu bilicdeeda kordhiyaa marka Aligarle Company aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waxaananu leenahay Ilaahay ha u barakeeyo Ilaahay ha u barakeeyo isaga iyo wixii uu hayo geesta kale waxa halkaasi ka hadlay Guuleed Aligarle waxaanu faahfaahiyay dhismahani casriga ee shirkadda hirgelisay isagoona sidoo kaleeto ka waramay ujeedooyinka loo hirgeliyay fariinna u diray ganacsada dhigooda ahiye halkan goobtan aanu maanta joogno waxaanu ka hirgelinay guri oo aan ugu talagalnay in magaalada Burco wax ku soo kordhino anagoo ah Aligarle Group of Company maanta waxaanu kala wareegaynaa gurigan oo dhismihiisu dhamaaday shirkadda Najax gurigan waxaanu ugu talagalnay oo aan u dhisnay inaanu ku soo kordhino magaalada Burco horumar la taaban karo maanta magaaladu waxay u baahan tahay horumar sida gobollada kale u horumareen anagu waxaanu ka shaqeynaa Hargeysa Burco gobollada kale haddaan nahay Aligarle Group of Company shirkaddan maanta waxaanu kala wareegaynaa furayaasha gurigan oo ay dhammaystirtay shirkadda Najax gurigan waxaan ugu talagalay inaanu kirayno gurigani waa kirowjoog waa waxweeye waa guriga dhammayska tirinaya videogiisa daawan doontaan waa guri aan magaalada hore uga dhisnayn oo quruxdiisa iyo qaayihiisa iyo baarkinkiisa intaba leh guriga waa waxweeye waa kiro 24 qol marka gurigaas saasaan ugu talagalnaa ganacsatada gobolka Togdheer ama Soomaaliland oo dhan kasoo jeeda waxaan leenahay nagu dayda oo magaalada dhisa magaalada dadkeeda ayaa dhisa oo wax u qabta oo bilicda magaalada soo jeeda isku soo wada xoriyo shirkadda dhismaha Najax Construction Company ayaanu noqonin dhismahani kii ugu horeeyay noociisa ay ka hirgelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer balse shirkadda ayaa waxa dhismayaal kala duwan oo casri ah ka hirgelisay magaalada Burco وخالد بكيلي فغانا رقو حرتا ستار تيفي برعو